quraanku isaga oo ilaahay subhanahu wa ta'ala qowlkiisi ah oo dhamaantiis ilaahay subhanahu wa ta'ala wadadiisi toosnayd ah ayuu haddana bacdu suurada qayb ka midihi iyo aayadaha qayb ka midihi ay kala fadli badan yihiin oo ay kuwa kale ka fadli badan yihiin waxaa ka mid ah aayaddii haddaan ka hadlayay aayadda kursiga loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay fadaa'il badan inay leedahay inay fadli badan leedahay qofka akhristaa oo barta sidii arki doonno nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabigii ubay ibni kacab la oran jiray radia allahu tacaala canhu ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi yaa abalmundir abulmundirow atadri ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdam miyaad garanaysaa aayad ka mid a kitaabka alla subxaanahu wa tacaala oo aada iyo aada u weyn xagga ajarka iyo xagga qofka akhrinaa iyo anfacaysa adduunya aakhiraba miyaad garanaysaa aayad ka mid ah aayadaha kitaabka alla subxaanahu wa tacaala aayaadka qur-aanka ah midda ugu weyn ma taqaanaa ama aayaddu weyn oo ka mida ma taqaanaa ubayi radia allahu tacaala canhu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay qultu allahu wa rasuuluhu aclam waxaan ku yidhi ilaahay rasuulkiisa yaqaana waxaa la yidhahdaa wuu yaqaanay ubay ibn kacb raggii quraada saxaabada buu ahaa bal wuxuu ahaa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a nabigu isagoo tujinayo ayaa xoogaa aayadu iska dhex galeen hadhow markuu salaadii ka baxay nabigu sal allahu calayhi wasalam ayuu la hadlay ubay wuxuu ku yidhi miyaadan nala tukanaynin maxaad iigu furfuri weyday aayaddii marka wuxuu ahaa raggii quraada ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay marka wuu ogaa wuu yaqaan laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka edabsanaya ayuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ilaahay uma aqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku ceshay markaasuu wuxuu yidhi aayadda u weyn ama u fadli badan aayaadka qur-aanka alla subxaanahu wa tacaala ka midihi waxa weeye aayatu lkursiy allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm ilaa aayadda dhammaadkeedii marka wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaasi inay tahay aayad aada iyo aada u weyn ajarka ay leedahay iyo anficiddii anfacaysa qofka akhrista dadka badankoodna way xifdisan yihiin marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saa ugu jawaabay ubay ibni kacab nabigu halkaa dhabarkaa buu ka dharbaaxay oo wuxuu ku yidhi abaa mundirow cilmiga alla subxaanahu wa tacaala ha kuu tahniyeeyo cilmigu diyaar ha kuu noqdo waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey in ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga u fududeeyo ubay ibni kacab radia allahu tacaala canhu aayaddan iyadaahi ibnu kathiir raximahu allahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka maruu ka hadlayo wuxuu yidhi haadihi aayatu lkursiy aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayad kursi wasica kursiyuhu samaawaat waalard halkaasaa loogu magacdaray ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisu wuxuu ka weynaaday ka waasac noqday samooyinkani dhulkan waa ka waasac noqday waa ka weynyahay kursiga alla subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi walahaa sha'nun cadiimun aayad kursidu arin weyn bay leedahay sha'ni aada iyo aada u weyn bay leedahay waxaa nebiga ka sugnaaday inay tahay aayaddaani aayadda aada iyo aada u fadli badan biannaha afdalu aayatin fii kitaabi illaah aayadda ugu fadli badan kitaabka alla subxaanahu wa tacaala sidoo kale imaamu nawowi raximahu allahu tacaala waxa uu leeyahay aayaddaani waxyaalaha fadliga u keenay oo ay kaga duwan tahay aayadaha kale waxa weeyaan lamaa jamacat min usuuli alasmaa'i wasifaati aayaddaana waxay kulansatay ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisi qayb ka mid ah ayay kulansatay oo ka buuxa ilaa afar yacni magacyo oo nebiga ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ka mid oo aan tilmaami doonna ayaa ku jira waxaa ka mid ah allah oo ay ku bilaabatay alxayu baa ka mid ah alqayuumu baa ka mid ah alcaliyu baa ka mid ah alcadiimu baa ka mid ah marka aayad aada iyo aad u fadli badan u qiimo badan weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka akhrista
arinkaas lagu yaani hallo fiil jignaado qofka akhristay salaadaha ka bacdi qofkaasi inay jannada galay qofka isaga ah waxa uu leeyahay nabiga kaleey salaatu wa salaam man qaraa ayatul kursi qofka akhriya ayatul kursida aqiba kulli salaatin salaad walba uu tukanaya gadaasheeda salaad walba aad tukanaysid gadaasheeda akhrista aad akhrido ayat kursida nabiga kaleey salaatu wa salaam wuxuu yiri lam yamna'hu min dukhul aljannati illa an yamut qofkaas u diidi mayso jannada inuu galo illa intu ka dhimanayo mooy geerida uma u diidisa bas yaani salaadihi aad markaa tukataba ayad kursida inaad akhrida waa waxa jannada ku galayso nabi waxa uu leeyahay qofka isaga ah jannada waxa ka xiga inta uu dhimanayo bas ba ka xigta marka wax lagu dadaalo weeyaan dadka intooda badan waa xifdisan yihiin wayna yaqaaniin marka salaadaha inay markaa intu kana ka bacdi inaynu akhrisanno ho oo ilaahay ugu dhawaano subhanahu wa ta'ala waa muhim weeyaan maxaa yeelay waxyaalaha jannada kugu geynaya bay ka mid tahay nabiga kaleey salaatu wa salaam uu leeyahay jannada waxa ka xiga kaliya inta uu ka dhimanayo suuradan iyada ahi ama aayadan iyada ahi waxa ku jira yani magacyo alla subxaanahu wa tacaala uu nabiga ku sheegay ismullaahi alcadiim ama ismullaahi alacdam ilaahay magacyadiisa waaweynaabaa ku jira nabiga kaleey salaatu wa salaam waxa uu leeyahay anas ibni maalik radi allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid ah kuntu jaalisan maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la joogay fi lmasjidi masaajidka wa rajulun yusalli nin baa tukanayay ninkii markuu tukanayay marka ducooyinkiisii uu ku ducaysanayay bu wuxuu ku daray allahuma inii asaluka biana laka alxamd ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaa adigu leedahay mahad laa ilaaha ilaa anta almanaan ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooye allihii mannaankaha dadku waxay rabaan siinayay subxaanahu wa tacaala badiicu samaawaati waalardi dhulkan iyo cirkan allihii bilaabay oo abuuray yaa daljalaali waalikraam allaha weynaanta iyo karaamada u saaxiibka ah yaa xayu yaa qayuum yaa xayu yaa qayuum intaa markuu yidhi faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqad daca allaaha bismihi alcadiim wuxuu alla ku baryey ilaahay magaciisa weynaa buu alla ku baryey alladii idaa duciya bihi ajaab magic alla weynaa oo alla hadduu ku baryo ama lagu baryo oo alla ajiibi jiray buu alla ku baryey wa idaa su'ila bihi acta haddii alla wax lagu weydiistana alla wax ku bixin jiray ayuu wax ku weydiistay alxayu alxayu iyo alqayuum weeyaan yaa xayu yaa qayuum say culimmadu tilmaameen labadaas marka magac nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inay yihiin magacyada ilaahay subxaanahu wa tacaala waaweyn oo qofku haddii ilaahay wax lagu weydiisto ilaahay uu ku bixiyo haddii alla lagu baryo alla uu ku ajiibo marka suuraddan binaha ama aayaddan ayad kusiga loo yaqaano bay fadligeeda ka mid tahay inay ku jiraan labadaas asmada ka mid alla subxaanahu wa tacaala alla uu jecel yahay marka markaad ducaysanaysid kelmaad haddaan akhrinayay inaad xifdido oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato li-an nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laqad daca allaaha bismihi alcadiim ilaahay magiciisa weynaabuu ku baryay oo haddii lagu baryo alla subxaanahu wa tacaala ku ajiibayay haddii alla wax lagu weydiistana alla ku siinayay alla wax ku siinayay marka inaad ku dadaasho waa barato laga maarmaan weeyaan xadiis baan boobsinaya insha allahu tacaala uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay fadli ka mida fadaaisha ayad kursida siiqadan ama xadiiskaana waxay ku timi aba hurayra radi allahu tacaala canhu oo habeen habeenada ka mida loo dhiibay masaajidka alaab taallay oo sakadii ahayd shaydaanna u yimi oo alaabtii ka xadayey marka fadliga ay aayaddan leedahay baa xadiiska qayb ka daba tilmaamaysa waxayna ka timi marka hore dhinaca shaydaanka sheegay saayasa haddaad tiraahdo ilahay waa kulalanaya marka waxa uu leeyahay aba hurayra radi allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu i xil saarsaday sakaadkii ama sakaatu ramadaan riwaayadka leedahay oo masaajidka la dhigay oo masaakiinta loo qaybin lahaa fa aataani aatin waxa ii yimi mid soconaya baa ii yimi fa jacala yaxtuu min alacaami wuxuu bilaabay cuntadii inuu xadayo guranayo goor habeennimaa
habeenima loo dhiibay waardiya looga dhiibay Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu mid ba soo galay waxa uu bilaabay inuu guranaayo raashiga meesha oo la fa akhadtuhu waan qabtay Abu Hurayra radiyallahu ta'ala ninka tuuga habeenki soo galay alaabta guranaayay waan qabtay wa qultu waxaan ku yiri wallahi la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila baan ku dhaartay nabiga ku geenaya ku sii deyn maayo markaas wuxuu bilaabay inuu calaacalo oo uu baryo in la sii daayo فقال وحو يرينيكي صوغلي إني محتاج وعلي عيال وروان باهنا هاي عرورنا والي هاي ولي حاجة شديدة لب بدن باي هاي ستو ألدران إسكي سيدا فراح يقاد أبا هرار وحو يفخليت سبيله أو فخليت عنه فرانك قاد وسيدا يهبينك كواد سيدي بكوب هاي فأصبحت وان وابريستي نبي عليه الصلاة والسلام ما أتغي نبي قال إنتان الله اللمبا نبي قال إسراء وحي قجر يا أبا هريرة ما فعل أسيرك البارحة محو سمي نكي حلال قبطي نكي حلال قبطي محو سمي قال مركز أشياء نبي وحي قجر حلو رسنا أي ألاب تبو قادنا أي وان قبط النبي قال هجن يا أبا بانري وعلى على إنه عرور يمارة أكيمي وبهان يهي سيدي بان أسي دايبي نبي عليه الصلاة والسلام ما قير مك نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu ku yiri amma innahu qad kadabaka been buu ku sheegay ninka soo galay oo alaabta gurnay been buu ku sheegay wasa yacuud waana soo laabanaya oo ku soo laabanaya marka wuxuu yiri Abu Hurayra maadaama nabigu ninka waa ku soo laabanaya waa xaqiiqi markay soo laabanay ninkaas fa araftu annahu sayaud li qawli rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam waxaan ogahay oo gartina soo laabanaya caawa nabiga hadalkiisa awgeed marka wuxuu yiri waa u dhufays baan u galay dufays baan u galay meel baan isugu nabay fajaa yahthu min at'aami wuu soo galay alaabti buu bilaabay inuu guranayo alaabti wuxuu bilaabay inuu guranayo markaasaan waxaan ku yiri sidii markii hore oo kale intaan qabtay wallahi la arfa'annaka ila rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam rasuulkaan ku geenaya isna calaacalka uu bilaabay waan sii daayay bi faraanka qaad markuu waagu bariyay baan nabiga u sheegay nabiga baa weydiiyo wax idinka xal ka waran waa soo galay faraanka qaaday been buu ku sheegay waana ku soo laabanaya saasiir habeenki saddexaad buu soo galay oo alaabtii urursado Abu Hurayra waa qabtay markaas wuxuu ku yiri wallahi la arfa'annaka ila rasuulillah rasuulkan ku geenaya wahadihi aw wahada akhiru thalath marrat annaka taz'umu la ta'udu thumma ta'udu wa markaa saddexaad aan ku qabto oo aad leedahay soo noqon maayo aad soo laabanaysid soo maareed مركا دار بان كومبر نبي اكو غينيا قال مركا سنيكي و خيري دعني اعلمك بكلمات اذا وحن كبريا كلمته ينفعك الله بها الهك وان فعيو قلت وحن كيره وما هو نيكي با يو روحن كبريا كلمدان كبريا اله سبحانه وتعالى وان فعيا فرحي قد ما هي بان كيري مركا سو و خيري نيكي توغاها اذا اويت الى فراشك habeenki marka googashaada aad oo seexanaysid faqra ayata al-kursi waxaad akhrida ayat kursida akhri allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum hatta takhtima al-aya ila ayata al-khatimto boofirs ninki tuugahay oo la qabanayay baa wuxuu ku leeyahay war kalmadaan ku baraya habeenki marka googashaada aad oo seexanaysid ayat kursida akhri ila aad ka dhameystirto maxaa yeelay fa innaka لن يزال عليك من الله حافظ ما هي لي كسولي مايو الله حقي سينو كاغا ايمانايو ميدكو حفظينايا تو مارت الله حقي سو حكاغا ايمانايا ميدكو حفظينايا كاغا ايمانايا ولا يقربنك كوسو دوان مايو شيطان شيطان كوسو دوان مايو حتى تصبح الى كوبرستو تو مارتا الهي سبحانه وتعالى ايه كرسي دا اخرسته marka saxanaysa fiidki oo googashaad tagto oo akhrisato waxa uu yiri ilaahay baa subhaanahu wa ta'aala baa cid ku waardiisa ku soo diraya wax sheedana oo ku soo dhawaanayna ma jiro ilaa waa uu ka baryo ninka sunnabigu tumaa doona sheedan buu aha marka wuxuu yiri fa asbaxtu Abu Hurayra waagii waa baristay fa qaala li rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallama markuu waagu bariyay baa nabigu wuxuu ugu yiri maa fa'ala asiruka albaariha tuugii aad xal qabatay yacni ka waran qaala arinta waa washakee markaan qabtay wuxuu ugu yiri kalmadaan ku baraya ayad kursiga akhriibay ugu yiri ilaahay subhaanahu wa ta'aala baa wuxuu ku soo diraya wax ku waardiyaya
شدنا كوسد وما إلى واقو بريو أنت أسو نبي أو شيء فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام ركوه يجري أما إنه قد صدقك أرتي سو ربو كوشي أرنت كوشي وآيات كرسي ده هذا آخر استمر كاسيحان يسيد إن شدنا كوسد وانين إلهي سبحانه وتعالى كلالنا يو أرنت إذا ربو كشي وهو كذوب بين لون وايسو أرنت ربو كشي لكن هو بين لون مركز النبي وحي كو يري سو هذا كسي وتا تعلم من تخاطب من ثلاث ليال قفك الله ليس صدح لها بين مقرنيس أبا هريرو عد الله ليس صدح لها بين مقرنيس قال أبا هريرو مركز وحي لا نبي عليه الصلاة والسلام وحي يداك شيطان كاس شيطان بوها مركز محل شاهدك وحويان هبين كي مركز نسيحانا إنه وقفك السيحانا يو دادك غرو ما تغوها سكود عان هذي أقول لها ين وآخر سنة لها إن آيات أن يداهي حاوكم مدعين بل إلهي سبحانه وتعالى بأوصل دير لها أما إلى الله هذا أنت واوك جبر ينه وحش دانا كويان مايو مرك آيات دان آيات ويان إلهي سبحانه وتعالى بيسفين إسا وقت ومها إنه لكن آيات وتوان جملة دود ويه توان كجملة دود بيك كوبنته جملة كستا أما إلهي بوحصو جيسا أما إلهي بوحدي ديسا مثلا الحي القيوم ما كل يراده إلهي سبحانه وتعالى أسوق يسوي الله النور يهاي قيوم يهاي أو مامل كان كون كان يسوي أسوق ليه لا تأخذه سنة ولا نوم نفي ويتنا إلهي بوحودي ديسا هرد يوحلا مدا يوحلا مدا إلهي سبحانه وتعالى ما صيحه مل الموضوع ما جمع بالحديث بأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول ليه هاي إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام إلهي سبحانه وتعالى ما سيحضه من هبونا الله سبحانه وما أنتوا الله سبحانه وتعالى إنه سيحضه يخفض القسط إلهي سبحانه وتعالى وحوص الدجيا يعني ما ملكي عدالتي ويرفع كرب وقاضية أما قال هوس لو الدجيا أما قال كرب وقاضية وحو النبي يقول لي يرفع إليه عمل الليل عمل الليل قبل عمل النهار والله وح الله كر قاضى لوجيا عمل كهابينك انت ما انت ايمان وعمل النهار قبل عمل الليل كان ما انتنا ولا قادا انت هابينك لا غارين الله سبحانه وتعالى مركه و خله النبي حجابه النور الهي تيت كان نغخيغا ام حجابك الله سبحانه وتعالى وحا كسوكيا اف ويان لو كشفه الله هدو افك اسكا قادي لها لا احرقت سبحات وجهه وجهي سنور كسوبخيا و خي غوبل هيد منتهى إليه بصره أرجيس مشو جاره يعني عالم كذا ببربر لها إلهي سبحانه وتعالى مرك آياته سان شجع تمان كجملة دود هذا دب أفيرسه أما وحبي الله أصو جيسا إثبات أما الله وحبي أدي ديسا المهم ده وحوي ينفضل جاياته عشان يوقعنه وين كده قنوه الله سبحانه وتعالى وقده وانه وحليه صلاته كله مرك أنتو كنه أين وآخرنه إمام ابن تيمية رحمه الله تعالى وأركيس وحجري سنا حديث كأو أو جادي ولا يجي كم تجن صلاة أن تكذب ولا يجي كم تجن آية كرسي إن المامو يعني ابن القيم رحمه الله تعالى أرد جساه هذا يعني كسوري ساس اللي وجود ذلك جري وجود ذلك وحياة خير كل وجود ذلك ضد كسحابة دي يسلف كبس سيها هنجرين مرك هذين آية دام مغنلي إن قانين الحمد لله رب العالمين هذين أنا قون وخدق مجرينا إن يبرنا وخدق عنه سيد هذا اللبضة ميل الله شجعيو صلاة قداش شيء ضيئو habeenki marka la seexanaayo habeenki marka la seexanaayo in qof ku dadaalo wakhriyo wala ga marmaan weeyaan